سلام من الله عليكم هبين واكسن كسو دوادا وررك يقود بيه دلوذو كوبادا عاكتا كولا مضي لعيالي فلانقين تاكوحدا كوبادا عاكتا مدريد ايو وليبا ريال فويدود لما وحيا باسي مغال كنعينان وقاها لدونا انتي اللبا إلا إيسا دع مغال آد مركاسي قار كينو ودع لها قارنا ووصن ودع لها إيساس دلاد دوحان ودوراني قيمتا قود دم بيسا المركاسات كودا وطان فلانقين تا مدريد ايو وليبا كوحدا فويدود وررك يقود مركاسو غا كوبادا عاكتا وقود دم بيه قيمتا مركاسي كوي قدونا كولا مضي كلا يكربو كوابكا قيمتا دحانيان كوي قدونا دياتو عصب تاي فلان سبسكرايب موصار هذا شير جرين مهم ده وده أيو نوي همر وول بينا شير جرين سدوا مركز لايك فروتنا مركز لايك نوصل توكم بالك فروتين ألف دم سنتين هذا بقى واحد بدو وركا مركز سيدو كم بدأ لنا يورك يقود من دونه كم بدأ عقته ينقرنا نديك كم بدأ عقته روما أي اللي يقوله وح يكون دقيت أحد جي سمولين طبعا ساعة سوء أدم وركا سوء نيجي أسوء عندنا مركز لقى الله يوم جالس يونايتد أحد جي كبه هي يكون يمن دونا صوبته waxay tahay naadi suuqa markaas xidiga badan ka doonaysa isla markaana waqtiyada ugu dambeeyay iyadu wax sanadii ugu dambeeyay xidiga suuqa ka qaadanaysay sidaas daraadeed naadi kubada cagta Roma waxa la yeesay saacadii la soo dhaafay waxay dardargelinaysaa wada hadal markaas ay kula jirtay kooxda kubada cagta Shayaatin iyo Umar La Gazzetta dello Sport aa waxay tilmaamaysaa dalab cusub markaa kooxda kubada cagta Manchester United loo gudbiyay isla markaana Smalling laga doonayo dabcan ilaa 5 bisha October wada hadalku wuu socon doonaa isla markaana ninkan 12 milyan euro ayaa la yeeyay waa laga gudbiyay 3 مليون waxay noqon doonaan lacag markaas isbedeladiisa ku xirnaan doono Roma ay bixin doonto markaa Manchester ayaa laga warsugayaa baalayaas markaana hadii go'aan rasmi ah ay qaataan oo wiilka lacagaas ay ka qaadaan ama waxa inta ay ugu soo diidan wararkeena dambe ayad ku daawan doontaan sidoo kale nadiyo kubada cagta Manchester ninka isagu day doonayso Sancho wararkii ugu dambeeyay waxa laga qoray waxa la yahay wuxuu doonayaa isagu inuu ka tago kooxda kubada cagta ee Dortmund dabcan hore waxa u jiray heshiis labada dhinac ay dhaxmaray isaga iyo wiil markaa naadiga Dortmund isla markaana naadiga Manchester ayuu doonayaa isagu inuu ku biro sababtoo cilaaqad wanaagsan ba kala dhaxaysa ba leeyahay laakiin naadiga Manchester United ilaa hadda ma jirto dalab rasmi ah oo qancin kara Dortmund ay u gudbiyeen boqol waa la soo diiday 900 muskaba daawarkiisa hadda lacagta la doonayo waxay tahay 108 milyan oo u dhigata 120 milyan oo euro macnaha naadiga kubada cagta Manchester iyo wiil markaas Dortmund waxay tahay is jiidiyaan wax ka cusub oo aan ahayn waa rabaan ma jiro caawa arinta ku saabsan subscribe taageerayaasha kooxda kubada cagta Manchester sunnat way warren waan ku tagi doonaa kulankooda markaan ka sheekeyneyno dabcan aanu aadna marka iyagu ayaa haddana wararka ugu badan Manchester oo maxay yelay dabcan hadiga ugu badan iyaga ay raadinayo maxaa ka cusub marka Dembele ay sheekadiisa gorrowayd warbaahinta dalkaasi Spain waxay baahisay naadiga kubada cagta Manchester United si rasmi ah in dalab markaas ay uga gudbinayso xidiga marka Dembele dabcan wada hadalku way la fureen baa la yiri oo ilaa hadda xidigu soo ma qaadan heshiisna ma jiro laakiin Barcelona ayaa wada hadal kala fureen xidiga Ousmane Dembele laba umid in marka ay ku cadaadiyaan kooxda Dortmund ama xidha bedelkiisa hadigina ku soo qaataan heshiisku amaabu noqon doonaa baa la yiri nadii kubada cagta Manchester United markaa waxay u tagtay Barcelona oo waxay ka doonaysaa Ousmane Dembele sidoo kale Barca waxay u aragtay hadii uu ka baxay xidigan faa'iido sababtoo ah Memphis Depay ma helayso hadii markaasi lacagaysa soo xarinno xidigaysa iibin Umtiti wili ma laba iibin xaalkiisu wili ma sahla lamana garanayo kooxda uu aadi karayo sidaas daraadeed Manchester United ayaa lagu leeyahay safkeeda waxa ay qaadan kareysa xidiga cusub markaas Ousmane Dembele bedelka Sancho ayuu noqon doonaa laakiin ilaa hadda ma jiro xidig rasmi ah oo qaadwa wararkii ugu dambeeyay caawa ka cusub hadaba maxaa kale oo ka cusub marka Neymar iyo waliba Alvaro Gonzalez lama ciqaabi doono bayaan rasmi ah markaas la soo saaray waxa lagu sheegay baaristii la sameeyay markaana loo haystay labaduba cunsuriyeen inay geysteen ilaa hadda waxba kuma cadan ba leeyahay oo adilo ama markaas cadeyn ku filan waa la waayay daraadeed labaduba lama ciqaabi doono waay markaas ciyaari doonaan kulamadu sida caadiga ah okay Man City caawa waxaa ka cusub xidiga Tagliafico kooxda kubada cagta Ajax ka tirsan waxay doonayaan xidig dambeed bidix barnaamijka suuqa doortinimada ayaa uga hadalay waxaan niri Man City dabcan hadii xidig dambeed bidix ay raasato faa'iido weyn ayay sameyn doontaa sababo ku aada Benjamin Mendy iyo waliba xidiga Zinchenko sidaas daraadeed Man City xidiga Tagliafico kooxda kubada cagta Ajax ka tirsan ayay doonayaan caawa isla markaana ay rabaan xidiga inay soo qaataan xidigan waxa leeyahay waa Argentina isla markaana bariga cajiiba ka sameyn kara waliba dhowr iyo labaatan jira markaasi wax badan ayuu la sameyn karaa weerarka aad buu ugu fiican yahay okay Arsenal xidigay raadinayso Xusaam Cawaar caawa maxaa ka cusub Olas waa u hadlay Olas waa gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Lyon wuxuu sheegay saddex naadi oo waaweyn inay doonayaan xidiga lagu magacaabo Xusaam Cawaar isla markaana saddexdu way rabaan marka saddexdu waa la raadinayaa marka waa Juventus Arsenal iyo waliba koox kale oo aan la cadeyn ilaa hadda marka saddex naadi ayaa doonaya leeyahay xidigan isla markaana raba oo qaadan karaya dabcan Man City ma looma badinayo mabuu u baahnaa laakiin xidiga marka koox kale ayaa laga yaabaa markaana
tartamaan. Sidoo kale marka wuxuu sheegay markaasi Oles labadeena markaasi cishe ay soo aadan in xidigo ay ka bixi karaan safkooda, macnaha ama Xasan Cawaar iyo dam xidiga Dibay labadu waa dhici karaysa marka inay wada baxaan ama Cawaar uu baxo, maxaa yeelay Dibay Barshe keliya uu bixi karaya, haddii uu Barshe u wayna waa joogaya oo meel kale ma aadayo. Dabcan Barcelona iyadu marka waxay isku dayeysaa baa la yidhi inay dirto dabcan Dembele, maxaa yeelay haddii uu ogolaado isagu inuu baxo faa'iido ayay u tahay, oo Dibay ayay helaysaa markaasi heshiiskaasna waa samayn karaysaa. Wararka waxay ahaayeen kuwa ugu dambeeyay dunida kubadda cagta. Kulamadii dhacay ayaan eegi doonaa marka kadibna falanqaynta ayaan u gudbi doonaa. Haddaba nadii kubadda cagta Atletico iyo Liverpoolka Ebra ayay wada galeen, isla markaana waa ku fashilmeen La Diego Costa walaa xidiga markaas Suarez in gool ay dhaliyaan xitaa ku darso Velex. Valerial saddex gool bay ku dubatay markaas kooxda Deportivo Alaves oo taqaanaan oo kooxda markaas waddankaas Spain. Valerial dabcan Unai Emery ayaa wado Bakal Kasar Moreno iyo Liverpool Kasar oo labada gool ay soo galay. Dabcan Elche waxay ka adkaatay Eibar, sidoo kale Real Madrid falanqaynta ayaanu markaa dib gadaal ayaanu ka sharaxi doonaayo. Vinicius Junior ayaa markaas u dhaliyay ordaayay goolna waa cunay, goolna waa dhaliyay caawa kooxda, isaga ayaa loo wakiishay Alfredo Di Stefano. Ciyaartii ka dhacday Vuidud bay kaga adkaadeen. Inter shan gool bay kaga adkaatay naadiga Bevento, Filippo Inzaghi ayaa wadayo naadigiisii hore waa necbanaan jireen, isaguna waa necban yihiin, shan bay ka kiciyeen oo laba baa laga dhigay. Guna Lukaku oo markaas isagu laba xidiga markaas Gayardini iyo waliba Ashraf Hakimi goolkiisii ugu horreeyay isagu u dhalinaya ogow Ashraf Hakimi. Dabcan xitaa Yang gool buu caawiyey, Gayardini ayuu ka caawiyey, Ashraf Hakimi gool buu caawiyey, sidoo kale markaas Sanchezna gool buu caawiyey, Lautaro buu ka caawiyey. Marka Ashraf Hakimi goolna waa dhaliyey, goolna waa caawiyey. Ok, marka nadiga kubadda cagta ee markaas iyadoo Atlanta afar gool bay Lazio ku tuntay, nadiga Udinese laba iyo bar baa lagu garaacday, Spezia ayaa garaacday. Nadiga kubadda cagta Manchester United saddex gool iyo waxba bay ku garaacday kooxda Brighton oo gurigeeda markaas American Express ugu tagtay. Saddexda gool ee McTominay madaxa xidiga Manuel Mata oo goolkiisa kontaraad isagu dhalinaya, isla markaana Paul Pogba ayaa marka la tilmaamaya kont markaasi isagu inuu dhaliyo laad xora, isla markaana waa cajiib waa waliba laad xora tooso. Halka marka Man City iyaduna saddex iyo waxba Burnley iyadoo marti iyadoo ugu garaacday Sterling oo laba iyo Ferran Torres oo goolkiisa ugu horreeyay u dhaliyay nadiga kubadda cagta ee iyadoo marka Man City. Everton afar gool iyo gool bay ku garaacday West Ham. Bayern Munich waxay ku guuleysatay koobka Superkoobaha Jarmalka, waxaana iska garaacaysay kooxda kubadda cagta Dortmund. Dortmund waxa weeye koox lama dhihi karayo, maxaa yeelay wax kasta haddii loo keeno waa la garaacayayo. Bayern kuma aadan kuwaano, maxaa yeelay guyu waaweynaabaysabayr baa lagu aadaa. Haddaba Toliso iyo waliba Muller baa dhaliyay, waxaa kasoo bareejiyay xidiga Juan Bernat iyo waliba xidiga kale Julian Bernat. Sidoo kale Kimmich ayaa goolka saddexaad isagu ka dhaliyay 82 daqiiqo waqti ay ahayd. Solskjaer taageerayaasha Manchester United waa markaas isagu weerareno, waxaa tahay kulaha wareysiga markuu bixinayay gabar yar oo markaas garoonka joogtay shaqaalaha Manchester ka tirsan Roba Da'ay marka wuxuu yidhi daladaani ay igu ahay. Markaas isagu gacmaha gashtay jawaabkiisa, marka taageerayaasha Manchester waa weerareen hadday yiraahdeen waxay gacmaha jiis ka tahay, maxay tahay, maxaa kugu dhacay? Marka aad bay u weerareen taageerayaasha Manchester United marka waxaan ay diidanayeen marka qaabku isagu dhaqmay. Pogba goolkiisa 33-aad ayuu isagu dhalinayaa dhammaan tartamada, idil marka laga hadlayo Manchester United baa leeyahay, isla markaana goolkiisa ugu horreeya laad xor ayaa leeyahay oo toos ah, laakiin yuu ah isla markaana koobka marka laga hadlayo. Juan Manuel Mata marka la eego goolkiisa kontaraad ayuu isagu Manchester u dhalinayaa, tan iyo maashihiisa James Rodriguez 15 fursood ayuu isagu abuuray baa leeyahay afar kulan Everton isagu dhammaan tartamada idil, wuxuuna ka badanyahay laacib kasta oo Premier League ka ciyaara. Nadiga Everton iyadu dhammaan markaas kulamadeedu waa ay adkaatay oo lixda kulan ee horyaalka ugu horreysay way wada adkaatay, waa markii ugu horreysay 1938 ilaa 39 baa lagu leeyahay. Marka ninka waa kacsan yahayo marka waa ka Real Madrid ayaan u gudbeynaa. Dabcan Real Madrid caawa marka laga hadlayo kooxda Real Valladolid ayay la ciyaarayeen. Valladolid marka aad ka hadlayso waa kooxdii xidigii Real Madrid uu ciyaari jiray ee Ronaldo da Lima, kooxdiisii ayaa marka iyagu la ciyaarayeen. Real laba Real way ciyaareen, laakiin adiga kubadda cagta Madrid caawa Zizou laba qayb ayuu isagu kala ciyaaray marka laga hadlayo. Qayb noocma ciyaartu iska dansanayd oo aan dhihi karin ku caajisnay oo qaybta hore ahayd wax badan aan la sameyn marka la eego, xitaa fursado qaar iyagu ay jireen si wanaagsan uma faa'iidaysan xitaa Valladolid iyo waliba kooxda kubadda cagta ee Madrid lafsadoodu. Wuxuu kusoo galay 4-3-1 markaasi labo ama 4-4-2 oo Diamond ah marka la eego Ramos iyo Varane oo isagu markaasi noqday Lindelofka Manchester ama Otamendiga Man City ama Gomezka Liverpool ama xitaa markaasi Zuma
kooxda Chelsea. Marka Bryanba waxa adigu iska galab galab uu noqday nadiyo kubada cagta Real Madrid Marcelo iyo Oliver marka Odrizola iyo ciyaartiisa Courtois, Luka Modric, Casemiro iyo Valverde lagu daray Isco iyo Oliver Karim Benzema, Jovic iyo ciyaari. Taban marka la fiiriyo qaybta hore, nooma waxa jiray marka laga hadlayo weerarka labada kooxood waxa ay kuwa ka dhaifsana aad been ugu cuslay marka laga hadlayo. Waxaanu arkayna kubado badan oo qaybta hore ka dhumay marka laga hadlayo Karim Benzema waa darkiisii aad kubado badan uu lumiyay ama maalintiisoo aysan ahayn. Qaybtu ma ahayn qayb qof walba jacaylaysan karta marka laga hadlayo, sababtoo ah kubadu waxa ay kaliya mid qad ka dhaxayagu ahayd mid ku wareegaysay. Walow nadii kubada cagta Voidod mararka qaar kubadahooda control attack aad ay u halis badnaayeen. Waxaanu aragnay Madrid oo iyadu marka ay soo dhistaba kubadu afka hore in la geeyo ama dhammaystirkooda xitaa ay aad markaasi ugu xumaayeen, sababtoo ah Jovic isaga iyo weliba marka goolayaa ayaa kubad loo dhigay Valverde isagu soo siiyay laakiin kama uusan faa'iidaysan. Waxaanu aragnay mar kale isagu kubad madaxa uu ku dhuftay goolayaha ka badbaadiyey. Mar kale ayaanu aragnay marka kubad kale qaab wanaagsan uusan la tacaamulin ama banaanka uu marsiiyey. Marka waxaanu aragnay marka Jovic isagu dhaqdhaqaaqiisa nooma ma xumay marka laga hadlay waana ka runa maanta Karim Benzema marka la eego, laakiin haddana nasiibku ma uusan caawin Tawfiq Umeyr gool inuu dhaliyo. Walba goolkii xitaa madax hadii uu dhalan lahaa laga yaabay marka taageerayaashu inay u shafici lahaayeen, laakiin haddana ma uusan dhalin. Qaybta dambe kooxda kubadda cagta ee Madrid macalinkeedu dabcan nooma waxaan dhihi karayna isbeddel ayuu ku sameeyey. Saddexda xidig ee lasoo geliyey awood dheeraada siiyey marka laga hadlayo weerarka, diyaarinta kubadda, iyo weliba xitaa marka la fiiriyo degdegta ciyaarta ay ku socoto. Xidiga Vinicius ga Asensio soo gelintiisu iyo waliba xidiga markaasi Vinicius Junior lagu daray xidiga markaasi guna ajiibka maxay laba fard joogitaankiisu muhiim ayuu u yahay. Jovic bixitaankiisu dabcan soo gelinta marka xidiga ajiibka ataqanaan kooxda Madrid isagu ciyaara kan Dani Carvajal maxay la dambeedka midig muhiim ayuu u yahay marka laga hadlayo laadadka ka imanaya dhinaca midigta. Dabcan waxaan u aragnay marka qaybtii kooxda kubada cagta Madrid oo dadaalaysa isku dayaysa fursado badan iyadoo waliba laga garan karay qaybta dambe inay ahayd ciyaar furfuran fiican ka furan ciyaarta qaybtii hore, sababtoo ah kooxda kubada cagta ayaa awooday qaybtii hore si weyn bay u difaaceen marka laga hadlayo si wanaagsan ay u taagnaayeen. Xitaa marka la fiiriyo ma xumayn qaybtii dambe kooxda kubada cagta Voidod kubado halis ayay sameeyeen, fursado dhowr ayay abuureen. Haddii uu Courtois ahaan lahayn ciyaartu laga yaabay kooxda kubada cagta Madrid iyada in laga adkaan lahaa ama barbare ay ku dhamaan lahayd marka laga, sababtoo ah laba fursadood oo halis ilaa saddex ayuu badbaadiyey haddii uu Courtois ahaan lahaydna ciyaartu wiji kaleba ay la yeelan lahayd. Vinicius Junior kubaddiisa dabcan Valverde doorkiisa muhiim ayuu u yahay marka laga hadlayo marka ay kubaddu Madrid haysato diyaarinayso weerarka, isla markaana uu yahay min xidig qadax ilaa iyo xidig boxka isaga ayaana taabashadiisu wax badan iskaga bedeshay kadib markii Benzema isagu taabtay xidig kooxda kubadda cagta ee Voidod uu soo taabtay ka hor Benzema inta uusan la tacaamulay kubaddaasi, isla markaana u tagtay ninkii Vinicius ahaa offside ku jira laakiin xidig marka Voidod ayaa offside-kii burburiyey. Sidaas bay markaasi ku dhameystiray xidiga Vinicius orday. Dabcan gool kale ayuu isagu helay isaga iyo goolayaal maadaama uu ka ord badan yahay hal taabasho ayuu uga ordayba, laakiin goolayaal markii uu tagay waa siiyey macnaha Courtois isagu inuu hortaagan yahay oo kale bedelka ninka markaasi Voidod isagu la tacaamulay ilaa Roberto. Dabcan ciyaartu waxay ahayd mid markaasi nooma qaybtii hore iyadu markaasi aad loogu caajisan karay ciyaar fiican ahayn. Qaybtii dambe Madrid way ka fiicnayd, way ka hormarsanayd, way ka dadaalaysay, isku dayo way samaysay. طبعا زيزو بدل الذي سأيانا وحكا بدل عيارته سيشار قريس عبدالله وضعي سلام.